dhegeyso oo ku dhaqan qormadii 110 waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa oo aad ka dhegaysateen raadio muqdisho toddobaadkiiba 2 jeer dhegeystayaal barnaamijkeena kan dhegeyso oo ku dhaqan qormooyinka hadba xiriirsan oo aynu wadno ama meerta gaara marka aynu ka hadlayno maaha eh waa tii aynu marar badan ku hakin jiray munaasabadaha waaweyn ama wax ka soo qaad kale oo la soo kulma maalmaha laga hadlayo ama bilowga barnaamijka maalintiisa jimce ama isla toddobaadkaba ku dhex jirta qormadeena tan maanta ee 110 waxay ku abaarantay bilowga toddobaadkan oo bishan abriil 7-kii ku aaday taasi oo ah maalintii dhirta iyo dhiraynta sidaa daraadeed ayaa dhaqanka dhirta iyo ku dhaqankeedu uu bulshada aadmiga iyo gaar ahaan bulshadeena tan Soomaaliyeedba uu meel weyn kaga jiraa sidaasayna ku mudnaatay in aynu xuska kan isaga ah ugu dabaaldegno barnaamijkeena kan dhegeyso oo ku dhaqan oo ku xusno maalinta dhirta iyo dhiraynta anse isweydiine dhirtu maxay tahay maxayse tarka iyo waxtarka ku yeelatay oo aynu ku soo qaadnaa maxaase la xiriira dhaqanka Soomaaliyeed siyaabaha badan oo ay ula macaamisho ugu dhaqanto ama ay dhaqanka dhirta wax uga soo qaadato layskuma hayo oo nafleyda jirta ee labada nooc loo kala saaray lagu kala magacow inkastaba ha kala leekaatee dhirta iyo xayawaanka marka aynu dhirta leenahay oo tilmaanta u bixinaynona keliya ma aha suuradda guud sida ay ka muuqato in uu yahay ka cagaaran oo weyn oo ishu qabato hase yeeshee da' walba heer walba dherer walba iyo la'aankaansho walba waa ay leeyihiin ilaaba ay ka suurtowdo kuwa aanay ishu arki karin ilaa aalada gaar ah lagu fiiriyo oo haddana la wadaagsada waxqabadkooda iyo sifafaalaha ay leeyihiin dhirta kale oo waaweyn oo aynu ka hadlayno sideeda iyo sida noolaha kale ayay ablayntooda ama abtirsiinyadooda kala gedisan u leeyihiin waxtarkooda iyo wax ku oolkoodana ay u leeyihiin kan sunta iyo waabayda ah isaguna meel uunbuu waxtar ka leeyahay layskuma hayo oo dhaqan ahaana dhirta waxtarkeeda in ay ka muuqato isu dheelitirka labada nafley oo jiritaanka ku uuman oo aynu ka mid nahay iyaguna ka mid yihiin in uu midkooda yahay kuma koobi karno barnaamijka kan oo kale ama maanta oo kale waxaa la arkaa in hadal hayna badan lagaga hadlo meelaha loogu banbaxo oo lagu tilmaamayo dhirta iyo waxa ay tahay habka bixitaankeeda qaybaheeda ay leedahay waxtarkeeda ay ka mid tahay iska soo daayo bal meel gaabanba ka soo qaad cuntada ka samaysantaa ama iyadu ay shiidaysaa caleenta cagaaran waxa isugu tegayaa oo uu ka samaysmo cuntada bani aadamka iyo xoolahaba isu dheelitiraysa baahidiisa uu jidhku u baahan yahay warshadda yar ee caleenta gudaheeda ku uuman ayay ka soo baxdaa eeg oo xoolaha aad hilibkooda cunto ama aad ku dhaqanto waxtar kale oo laga soo qaado waxa aad ku cunaysaa waa waxtarkii tooska uu neefkaasi uga cunay caleenta cagaaran ama geedkii uu daaqay haddii aad khudradaha u baydhona waa adigii oo geedka waxtarkiisii iyo cuntadiisii uu dhistay toos u cunaya oo uga soo qaatay layskumana hayo xag dhaqaale iyo faa'iidooyinka badan ay leedahay layskuma hayo
uurka dhirta ama cuunka ayda ahi soo jiidashada daruurta kor maraysa iyo roobka ka uunma waxa uu ka taro layskuma hayo dhaqaalaha dambe iyo ilaha dhaqaale inta uu geedku nool yahay iska daayo waa noolaha geeridiisa dambena ay wax tartaa marka uu duugoobo uu qallalo uu shiidmo uu dhulka galo wixii ka samaysmay energy ku jiray oo markiisii hore uu abuurtay ay isku dhalan rugaan dhushinka hoose iyo dhuuxa dhulka oo ay noqdaan waxyaabaha faraha badan ee shidaalada kala gedisan ama tamarta laga qaato sida benzinta kuulka ama dhuxushaasi dhulka laga qodo iyo wixii la mid ah layskuma hayo dhaqaalaha meelaha kale oo ay dhirtu ka soo gasho ee xag dhisme xag wax ku ool qorigooda iyo wixii la mid ah sidaa daraaddeedna haddii ay intaasoo faa'iido iyo kuwa badan ay leedahay haddii aynu ugu dambayn faa'iidooyinkeeda tooska ah eenu ku arki karo xitaa naqaska uu bani aadamka iyo xayawaanka kale ku nool yahay oo uu qaadanayo in ay ka samaysanto caleenta cagaaran dheefshiidkeeda marka ay iyadu diyaarsanayso oksijiinta maalintii ka soo baxda ay iyaduna ka ururinayso naqaskii xayawaanku uu sii daayay ee carbon dioxide-ka lagu magacaabay soo wareeg ama barbardhigna ay habeenkii sidaasi ka gedisan u macaamilayso oo carbon dioxide-kiina soo deynayso oxygen-tiina ay qaadanayso macnaheedu waa marba haddii ay naqaskii toos u taabatay waa caleentii cagaaran oo uu qofku gooyaaba waa caleen uu noloshiisa ka gooyey sidaasina u muuqataa ku dhaqanka dhirtu haddii uu ballaarkaa leeyahay geedka oo nabaad guuraa geedka oo dhintaa geedka oo laga waayaa faa'iida darooyinka dhaliilaha iyo dhibaatada weyn oo uu dhaqanka bani aadamku u leeyahay waa waxa aan laysku hayn waa aragtaa oo meeshaasi inaanu neef xoolaad iyo naflay kale ay ku noolaan karin ama kan daaqaya ha ahaato ama kan dugsanaya ha ahaato oo ay labadaba bani aadam iyo xayawaan kaleba ay gabood iyo gasiinka joogtada ah ay dhirtu u tahay intii aynu hore faa'iido u soo taxnayna ay la'aanteeda wada dhammaanayso uu la waayayo meeshii aan geed lahaynina ay nolosha ka madhnaanayso meeshii nolosha ka madhnina aanay jiritaanka wax ku ool ku dhaqan iyo wax ku tar aanay midna ku lahayn dhegeyste layskuma hayo bulshada Soomaaliyeedna in ay si gaar ah u tahay dhaqanka dhirta iyo wax ku oolkeeda bulsho u badan raacato oo wixii weheshe taaba geedka yahay bulsho u badan beerato oo waxay nolosheeda ku tiirsataaba uu geedka yahay waxa la gudboon dhaqaalaynta dhowridda tarminta iyo abuuridda badan oo ay geedka u yeelato una dareento sida uu nolosheeda lagama maarmaanka joogtada ah ugu yahay dhaqanno badan oo Soomaalidu leedahay ayaa la xiriira tag raacatada sidaa aynu u soo qaadnay weheshigeedu uu u yahay daaqa xoolaha waxtarka kale weyn oo ay aadmiyaha kale wadaagto dugsigeeda qabiyada ama gurigeeda iyo weelkeeda iyo wixii nolosheeda wax ka taraba ay uga soo qaadato u tag sida ilaa xerada xoolaheeda oo ah gaboodkeenu sheegaynay uu isla geedkii ku xiran yahay waxa muuqata oo laga arkaa haddana in marar badan siyaabo yaryar uu qofku ula macaamilo geedka
ku yaala agagaarkiisa oo dhowrista uu ka mudnaa iyo sidii ay ahayd in uu ugu damqado naflaha damqanaya macnaheedu waxa weeye haddii uu qofku marka horeba niyadda ku sii hayo oo uu sii geliyo waxa kanu in uu wax nool oo sidiisa damqanaya nafaqo u baahan waxtarka weynna u leh uu yahay wax walba ayuu kaga yaabi lahaa ilmaha ku cayaara ama si dhayal ah u gooya haddii ay ka dhaadhacdo in geedku cawriyayo oo uu naftiisa uu waayey uu isagana waxyeelo uga imanayso malaa waalidka sidaa ku soo barbaariyaa ilmihiisa geedka waxbuu u tari lahaa oo wax weyn oo waxyeela ayaa u dhaafi lahayd inta uu qofku u baahan yahay in ka badan marka uu goyn ku isticmaalo iyadoo la arko inaanu ka maarmayn kulley inuu geedkii wax ka soo qaato iyaduna waa dhaqaale darrada ugu daran oo ka muuqata imisa dhir la xaaqay ama sideeda dabeecaddu u raadguysay waxyeeladeedu ay maanta inoo muuqataa imisa meel bannaanisa oo aan wax daaqa lahayn oo ciiddu ka nabaad guurtay sannado ka hor lagu sheegay inta xayawaan iyo ugaadh iyo ku dhaqasho iyo cimiladeeda gaarka ah ee meelaha lagu eerto waqtiyada abaaraha ahaa imisa adduunweynuhu ka qayliyaa badbaadada dhirgoynta iyo nabaadguurka oo u qayliyaa dhowristeeda iyo in la abuuro bal xusuuso ciraanayska iyo dhaqan soomaaliga marka uu geedka goynayo xoolaha u laangoynayo ama uu inuu ood ka qaato u goynayo oo uu laan jaro oo mid kale jaro oo ay niyadiisa iyo ictiqaadkiisa uu ku ciraanayo laan walba oo aad guyso marka aad gudinta koowaad ama miishaarta ama faashka ama masaarta aad ku dhifato jin baa ku jooga markaasuu tan kale u boodaa waxa uu marba mid u boodo jinkaasuba marka ugu dambaysa hadday geedka laani ku hadho ha ku dhifan waayo jinkii meel kaluu u boodo ma haysto oo adigu kugu soo boodayaa waa dhaqan waxtar geedka u leh haddiiba aan laga daynayn in afar laamood loo reebo ballaanta ugu dambaysa inuu ka soo yabaalo oo geedku mar labaad ka soo beermo oo uu halkaa ka soo koro ayaa suurtowda waxa ka wanaagsanaan lahayd in ay noqon lahayd halka laan ku reeb ciraanayska ama caadadu inoo sheegayso in la oran lahaa geedkii walba laan ka jaro waxaa kaloo iyadana la arkaa dhuxusha wax kariska loogu adeegto in dad badani marmar dhaqan xumo ahaan ay u gubaan oo u jaraan geed nool oo dhuxul ahaanta waxtar ka badan ku tari lahaa ama laga yaabo in uuba dab ugu qabto aydan si aanu ugu hawshoon kuwa qalalan oo uu dubayo oo midba goonidiisa dab ugu dhejinayo ay sidaana waxyeelo intaasoo geed oo aan wax lagu faleen ama noole kula midii ay naftooda ku waayeyso dhaqamada badan oo dhirteenna la xiriira oo wax laga soo qaataa waa kuwa aad nolosha Soomaaliyeed uga muuqda oo aynaan halka ku soo koobi karin. Dhegeystayaal, aan sidaa qormadeenna ugu xushmadno munaasibadda tan wax ka soo qaadka weyn ee dhirta iyo dhiraynta loona jideeyey sannadihii ugu dambeysay ee maamulkeennu toosay in lagu dhaqmo dastuurta iyada ah oo dhaqaalaynta dhirta wax laga soo qaado xusuuso talooyinka ah inaad maantan oo kale iyo toddobaadkan aad mar walba halkii aad geed ka jari lahayd dhowr ku abuurto
magaalada dhexdeeda geedka lagu abuurayaana macnaheedu aragtida cagaaran oo lagu eeganayo iyo muunada oo qura ma aha ee meesha dadka badani isugu yimi naqaska uu ku soo kordhinayo oo aad qaadanayso oo qura balqiyaa sida uu waxtar ugu yahay naruurada indhaha iyo aragtida quruxda badan ee ubaxa ka laadlaada ee geedka aroor walba kuu qoslaya ee kaasoo horbaxaya subax wanaagsan magaalada dhexdeeda kaalena xusuuso dhaqanka xayawaanka lagu sii deynayo ee geedka daaqaya ama baabuurka sida xun loo wadayo ee todoba geed laamiga dhinaciisa lagu jiirayona waa dhaqan magaalo ee xun ee dhiraynteedii waxyeello u ah aan xusuusanno dhirta aan dhaqankeeda adkayno aan ku dhaqanno aan ilaheenna dhaqaale u aqoonsanno aan talooyinka laga soo jeediyey abuuritaankeeda iyo soo qaadkeeda maantoo kale ku adkaano qormadeena tan ee nu todobaadka kan ku xusnay munaasabada iyada ah iyo waxtarka geedaha iyo xusuusintoodana dhageystayaal intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa waa inoo meertooyinkeennii kale iyo qoraalladii aanu idinka sugaynay oo aanu idinku soo bandhignay dhowrka mawduuc oo aynu cutubyada isugu xidhxidhnay iyo annagoo idinka sugayna filansho qoraalkiinna todobaadada soo socda iyo filansho xiisa dambe.